hay-adda samafalka caawiye ayaa deeq raashiin ah waxa ay gaarsiisay ilaa soddon io shan qoyso oo barakacyaal ah kuwaasi oo ku sugan kaamka lagu magacaabo kobciye oo ku yaala degmada dayniile ee gobolka banaadir deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay muxsiniin ku sugan dalka norway kuwaasi oo soo dhex marsiiyey hay-addan maxalliga ah xerada barakac a ee ay gaarsiiyeen deeqdan ayaa waxaa ku sugnaa qoysas barakacyaal ah oo aada u dandareysan dhalinyarada caawiye oo deeqda mas-uulka ka ahaa ayaa ka hadlay gargaarka ay soo gaarsiiyeen barakacyaashan walaalaha muslimiinta ah ay joogaan dalka norwey oo maanta noosoo dhiibay annagoo ah ururka samafalka caawiye kana kooban dhallinyaro waxbaratay fasax ku jirta maantana u taagan birrina u taagnaan doonaan inay walaaladu muslimiintaa dhibaataysan inay caawiyaan insha allah wax weliba annaga deeq ah

io dadkooda haysato inshaa allah ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay intaa in ka badanba aan kusoo guulaysan doonno aanna soo gaarsiin doonno maanta waxaa allo ku mahadsan inaan soo gaarno kaamka kobciye n sidoo kale waxaa mahad gaara u jeedinaa nwalaalaha soo dhiibteen walaalaha norwey joogo ee soo dhiibtae deekhdaan n ay ugu tala galeen ilaa io soddon iyo shan qoys oo ah

aana haysanin hoyga waxbarashada iyo wax ay cunaan ururka samafalka caawiye haddaan nahay waxaan sodoniyo ha qoys aan soo gaarsiinay dadkii muslimiinta waxay noosoo nosoo wakiisheen oo ah dayniile degmada dayniile gaar ahaan kaamka kobciye maanta waa soo gaarsiinay ha ahaatee waxaa ka jirta dhibaato badan oo ah daawola-aan maaala hoyla-aan maxaa layasheegbiyola-aan intaasbo waxaan ugu codsanaynaa ummada muslimiinta ah inay la soo gaaraan annaka intay nala soo deeqiyey waa keennay maamulka xirada ayaa u mahadceliyey dhallinyarada iyo muxsiniinta deeqda soo dhiibatay runtii waxaan maanta na soo gaaray deeq ay na soo gaarsiiyeen dad walaal ah oo soomaaliyeed ayagu iska soo xilqaameen ayna soo gaarsiiyeen dad walaalahooda oo dhibban oo ku nool degmada dayni leh gaar ahaan bangalo meel la yidhaahdo kobciya santar dadkaasoo ku dhibaataysnaay oo ay ku hayday xaalado buni aadannimo oo sida caafimaad darro iyo cuntoyari biyola-aan dadkaasoon haysan dhammaan waxyaabaha asaasiga ah oo dadka buni aadanka ay ku nool yihiin aysan aan haysan ama aysan u dhammaystirnayn dadkii walaalahoona soo gaarsiiyey runtii waan u mahad celinaynaa dhalinyaro walaalahoo si soo xilqaamay oo urur la yiaado cawiye oo udaiya ah oo soomalyeedug a damdabtda jirtdalkooda yo dibaatoyuhydadwalaalahooda oodanyatayagusiioodaisu soo abaabulantdraahinay naga soo gaareen runtii aad aan ugu faraxsannahay una aysoo xuleen dadkii ugu liitay oo mabahyuhu ay badanyihiin

inay maaragtay ay walaalahood tabaalaysan ay u caawiyaan si ay u garteen ayagana ha lagu daysado aadaad u mahadsan tihiin qaar ka mid a dadkii ka faa'idaystay deeqda ayaa dhankooda ka mahad celiyey waxaa nool sii raashinanala sii raashinalsiriid baastanalasii waa mahadsantii jesakallaahu nin waayeel ah ilm shaabiin ilman oo kal tah waa soo fikirteen raaif inaa noo keenteen waa mahadsantii jesakallaahu waxaad jecelshiin o uurkaan oo wada jecel yahay allaha idinsiyo dayrsamaaho ilaahayga maaragtay muslinka noo keena amba se idimhayga soo qaada oo hadda laygu shahaadayo ilaakeen w ilaahay keena aan idinkaga mahad celihaynaa ilaahay noogu soo kiindiibaan mahad ilaahay inkaga celihaynaa mahadsantiin intii nii kaalmaysa ilahy kaalmay insha allah waa baahaneen waa dheregni alxamdulillah walaalyaalkan

xku iibso ku kaydso dhaha balaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada